wareegtada ninka soo baxday xafiiska qasriga madaxtooyada Soomaaliland ayaa uu madaxweynaha Soomaaliland xilka qaadis magacaabis iyo isku beddel ku sameeyay xubnihiisa golaha wasiirada waxaana ugu horreyn madaxweynuhu xilka ka qaaday Cabdirasaaq Cali Cabdi Saalax wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda Cabdirixiin Cismaan Xaaji Cabdi Shibeen wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Cismaan Aadan Jaamac wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Xuseen Ibraahim Xasan Buuni wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed Warsame wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda horumarinta maaliyadda mudan ayaa sida aad la wada socotaan xilka qaranka ayay sunnihiisu tahay inuu meerto noqdo oo loo igmado hadba cid tihaana karta sidaa darteed waxaan gartay in taariikhda maanta laga bilaabo aan idinka qaado xilkii aad u hayseen qaranka waxaanan idinka mahad celinayaa muddadii aad hayseen xilka qaranka sidoo kale madaxweynaha ayaa wareegtadani magacaabis iyo isku beddel ku sameeyay golihiisa waxaana uu ku yidhi markaan arkay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkiisa sagaashanaad markaan arkay kartidooda iyo waayo aragnimadooda markaan ku qancay inay hanan karaan mas'uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan markaan sameeyay la tashi waxaan go'aamiyay in laga bilaabo taariikhda maanta aan mas'uuliyiintan u magacaabo xilalkan Xasan Maxamed Cali Gafaadi wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Axmed Maxamed Diiriye Cige wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Siciid Sulub Maxamed Xuseen wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Saleeban Yuusuf Cali Koore wasiirka wasaaradda warfaafinta wacyigelinta iyo dhaqanka Maxamed Muuse Diiriye wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Mustafa Maxamuud Cali Bile wasiirka wasaaradda cadaaladda Liiban Yuusuf Cismaan Xuseen wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Cabdiqaadir Cumar Jaamac Maxamed wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Mahdi Cabdullaahi Cismaan Maxamed wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Muuse Ibraahim Yuusuf Salaf wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Cabdullaahi Maxamed Daahir Cukuse la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dastuurka Allah mahadle wareegtadani ayaa waxay ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliland waxana ku seexnaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi wa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadiin warka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa